قراهن دجا محمود وها قرائي الضير ايا بوغا يوغوما قعدر تاي قران دومي سوكو سابسان لباتوين كاو بلشادا كوها يوغا بيالا دقات كا يوغيحي لامي دا كو صوبان ديكتاي خول كمحد كا ابنو كسير اي مقالا دا عير قابو مناسبة دي بوغا قران دومي سلاكو صوبان ديكا ينا وحا كسوق ايب قلاي ما يركا ديكما دا عير قابو علي مودين والدين تا قرائي دا ايو مرتي شرف كلاو تيرابادان وغورينا وحا هل كاسيكا هدلاي قراهن دجا محمود وشرحات كا بحيسي بوغا قران دومي sidoo kale waxa halkaas hadalkaysiga kala dambeeyay culimowdiin maamulaha maxadka ibn kasiir iyo xubno kamida marti sharafkii ka soo qayb galay munaasabadaasi waxaa qofku markuu istaab qoro aqligiisa dadka u bandhigay wax ku amaana iyo wax ka sheega iyo wax ku bogaadiyay inta la suugay laakiin fikradda ay wax la qoro ayaa waxay tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ilaa subhanahu wa ta'ala binaada ka ku sharfay كيف فضل قرال إلا هذا تاريخ حتى أنت ما شكش البلاد مش ولا كلامه وأيرتح هدي ما كده اللي يريد إنه يكبر أرجل إني وح قران رنتي ووحد يا يعني إله يقدم هالحلم سبحانه وتعالى وهي اللي قرا بان هراء وارا تسأله واحد يقول فلان كده تاني مكان هاي سنة إيه مكان يدرسين إنه إيه شرع عدى إنه هذا كقران تهاي فات بين خد حلا بوكا قران درس runtii farxad baan la wataa dhammaanta iyo inaan aragno oo gobolka maalmahan ay ka socdaan bandhigyo isaga jooga kuwaas oo ku saabsan gobolka soo bandhigo xarun bandhigyada qabta gabdhaha oo duurka aad mudid ayay runtii soo qaateen lacag badanna hawshan halkan aynu joogno waa hawl ilbaxnimo muujinaysa waa hawl muujinaysa nabadgelyo waa hawl muujinaysa inay ceegaaba sidii ay ahayd ay ku soo noqonayso sidii ahaan jirtay inay ku soo noqonayso halka aynu ku sii wadnaan leenahay mawduuc aan buugga waxaan kaga isaarayaa laba todig oo qiimo badan oo ay hirda ku soo qaatay anigoo mahadgaarayadana siinaya labadaa todig waxa weeye mid waa qabyaaladda oo sidaa rag uga wada hadlay baan la qabaa runtiina waa arrin madownimo dabada ku haya wey gunaanad keena xaflad dambadhiga buugga qaran dumis waxaa ka hadlay maayirka degmada ceer gaabo ismaaciil xaaji nuur ilaahay baa ku ilaaliyay una diray dayal bay ku keentay waxbarashada ay ku keentay fadligana macallimiinta leh iyo waalidiintii gacanta ku heshay iyagana ilaahay ka abaalmariyo iyagana waxaan ilaahay uga baryaynaa inuu mustaqbalkeeda adduunyada iyo aakhirada ku hagaajiyo ayay ilaahay u yeedhiyo مبدا الى ايفا مورينا او وصل بالدكتينا ابي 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 عبد الرحمن احمد اللي